مناسبات بلادان اول لغو ده فريه رويال بالانسو تيلو لغه هرگلية دولات کا قلبات اي مغالا ده هرگيسا اسلامر كاسنا نقونا يه هوتيل كي اغبا حد وينا لغه هرگلية قده السومالي لان اينا كسو قيب غلين دافور کا هوتيل كاسي مسولين کا كلا سعوتا سدح ده حسب قران عقون يهانو وحقارت ابوانو اي مرت شرف کلو او بادان اغو هرين وحال كاسي کا هلي اغاسي مكوحيجين کا تلفشن کا ساب خدر عيسا ديري او كو هلي افكا ملكيلا هوتيل كاسي ايا فافاهين كبحي قيبها وكا كوبين يهو تيل كاسي اد باليدي كوما هاد علينا يا انوا كل يا مهانناقو محان مداشا كلها اندون يينا ندين هالكن يدين كتيريو انيقو كوكيلا ملكيلها هوتيل كاني رويال بالاس هوتيل الريسوت عبد داهر شاقسمان عقال وانعاو هالكن يكود دافور دونا قيبا كاميدا واه قيبتا عنتان كان بابا ريسترانت كالو يغانو ايا قيبتا هوتيل كاو كنتان ابارتمن او اسقوش رفر ديجي عنتادي ايا اديقيدو دي كلدوانو ديريا aynu caawa halkan isugu nimid 20 sanadood ay Soomaaliland jirto waa markii ugu horeysay ee dhisman inta leeg amba 2 km square aynu isugu nimaadno hoteelo iyo qaybo kala duwan oo dalxiiska dalkeena kamid ah inaynu halkan ku daafurno oo iyaguna bilaha soo socda hadii la yiraahdo aynu si rasmi u daafuri doono oo swimming pools kii kamid yihiin oo saddex qayboodba way kamid yihiin gymki way kamid yihiin garoono lagu ciyaari doono kubada cagta kubada tenniska iyo kubada basketballkaba iyo runtii adeega dheeraada playgroundka ay caruurtu ku ciyaarayaan baayaduna mashruucan ay kamida runtii mashruucan ay muddo 4 sanadooda sanadkii 2013kii ayuu si rasmi ah uga daafurmay halkani aynu maanta joogno ee duuleedka magaalada Hargeysa wax yar u jirta magaalada meesha la ilaado abaarso in waa 12 km marka aad ka soo kicinto magaalada Hargeysa oo bilaasixmada oo aad soo doonatay amba ba si aad u timid goobtani si aad u heesasho nasasho wanaagsan iyo hotel 5 star en kulay laga yaaba in hotelo badan oo la dhararsanayo oo dhigiisa ay ka jiraan magaalada Hargeysa laakiin kani waxa uu dheeraan doona oo u gaar noqon doona inuu koobsan doono dhammaan ba adeegyada dheeriga ah laga helo hotelada caalamka waad ogtihiin oo dalkeenu ma laha 26 sanadood ee Soomaaliland jirto in goob kaliya la isugu yimaado qaab noocan iyo kala hotel meel dhaafsiisan dhinaca kale halkaasi waxa ka hadlay mas'uuliyiinka kala socota asxaabta siyaasadda aqoonyahanno wax garad kale oo soo dhaweeyay hoteelka cusub ee Royal Balance Hotel tii aniga aad iyo aad baan u hambalyeynayaa hoteelkan iyo maalgashigan ee qofka runtii ee muwaadinka uu sameeyay ee way waxaan oran karnaa wax weyn weyn bay soo kordhinaysaa magaalada Hargeysa iyo Soomaaliland guud ahaan ee maalgashinta laga geliyo hoteelkan quruxda badan leh waxaa la yiraahdaa runtii space kan aad u balaadheen hore inoo aan hore u sameeynin ee waxaan oran karaa runtii ee waa arrin aad iyo aad u weyn ee waynu hambalyeynaynaa mulkiilaha Cabdi Daahir aan runtii waa barxad aad qurux badan waxa aan filaya mulkiilaha hoteelkan dhisay Ilaahay ka abaalmariyo wuxuu sameeyay maalgelin aad u balaadhan oo wadanka u baahdaa aan wadankeenu saad ogtihiin baa uu kobac buu ku jiraa oo dhaqaale ahaan baa inuu kacayna waxaan u baahanahay hoteelo waaweyn oo ka soo baxsan magaalada oo dadka ajnabiga noo iman karaan oo lagu raaxaysan karo lagu nasan karo marka waxa leeyahay mulkiilaha hoteelkan wuxuu sameeyay maalgashii loo baahnaa iyo xilligi loo baahnaa daafurka amma eba furka hoteelkan weyn ee Royal Palace Hotel oo runtii ah hoteel aad iyo aad u qurux badan oo aad u weyn waxaa la oran karaa wuxuu noqon karaa hoteelkan muraayad marka inuu adduunka iyo layna qiimeynayo waxyaabaha laynagu qiimeeyo waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa oo aan leeyahay dalka iyo dadkaagana ku soo dhawow mulkiilaha Cabdi Daahir xafladan wanaagsan ee lagu daafurayo hoteelkan casriga ah Royal Plaza Hotel sida fiican loo maalgeliyey anaga oo ku mahadinayna mulkiilaha sida fiican uu maalgeliyey Royal Paris Hotel markii dhaweeyde aan dusha ku soo tukanay maan halkaas ra ka eego waxaan idhi hotel ma haa waa magaalo dhan oo fadhida Ilaahay oo barakeeyo qofka maalgashiga inta leeg sameeyay oo waliba aan oran karo waa risk buu qaatay waa markuu qofku khamaar qaato oo yiraahdo maalka inta leeg iyo hantida inta leeg bal meesha geli marka dadkuna wax isku dhaafun khatar qaadashada inuu qofku khatarta qaato marka aad baan ugu mahadnaqayaa mulkiilaha Cabdi Daahir oo maalgashigan sameeyay Royal Balance Hotel oo noqonaya hoteelkii ugu weynaa laga hirgeliyay magaalada Hargeysa kaas oo koobsan doona adeegada laga helo hoteelada caalamiga loo yaqaan 5 star Xamse Xirsaxayd Saab TV Hargeysa